بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan hambalyo iyo salaan halkaan uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyadaas oo la xiriirta 26 Juun oo ah maalintii u horeysay ee calan Soomaaliyeed dhul xor ah laga taago taasoo ahayd 26 Juun 1960 rayntii iyo farxaddii ka dhalatay xorriyadaas iyo gabagabadii gumaysila dirarkii waxaa laga tiriyay tixo badan oo gabayo ah midase aad loo xasuusto waxa weeye Allah u naxariiste abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdullaahi Suldaan Timcade markuu lahaa sareeyo manusqaamow aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar farxadaas iyo rayrayntaas kuma aysan ekaan waqooyi ee kaliya walaaladii waqooyi ee helay xornimada waxay door bideen inay isu baadigoobaan ummadii Soomaaliyeed dhammaanteed tallaabadii u horeysay oo ay qaadeenna waxay ahayd inay calankii buluugaha ka soo qaadaan waqooyi 5 bari gudahoodna ay walaalahood kula midoobeen koonfurtii Soomaaliya walaalayaal dadka halkaas la soo diray iyo shacabkii soo diray waxay mudan yihiin ammaan tixgelin iyo in la weyneeyo oo mar walba la xasuusto dadkii joogay barigaas ee raadinayay midnimada walaaltinimada isu goobka Soomaaliyeed waxay ogaayeen ama aaminsanaayeen in Soomaalidu ay tahay hal qoys wiil iyo abtigiis gabar iyo habaryarteed sidaas aawadeed ayayna door bideen inay isu baadigoobaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed dowgii koonfur iyo waqooyi ee la isku raadinayay Soomaaliya idil waxaa ka soo wareegtay 60 sano 60 sano waxaa ku jiray maalmo badan oo leh farxad iyo rayn iyo horumar waxaa ku jiray sidoo kale maalmo adag oo aan si wanaagsan loo xasuusan doonin rayntii iyo wanaagii waxa kamid ahay in Soomaalidu ay ka muuqato adduunyada oo dhan inay isu tagto inay isu hiiliso in laga aqoonsado Afrikada oo dhan maalmihii adkaa waxaa kamid ahaa markii uu dhacay dagaalkii sokeeye oo soo bilowday 80meedkii dagaalkaas sokeeye wuxuu abuuray burbur iyo dhibaatooyin badan taas ayaa keentay in qoqob iyo gobol qof walba meel u dego waxaan bogaadinayaa oo si gaar u bogaadinayaa sidii goboladii waqooyi ay maamul iyo deganaan iyo amni u samaysteen anigoo ah Dr. Cabdinaasir Cabdille kuna hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Gurmad waxaan hambalyo u direynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dawladda federaalka in ay wada hadallada ay la furtay gobolada waqooyi ama Somaliland in ay ka dhabayso ahaatana mid u soo taagan waxaan ku talinaynaa in wada hadalladaas ay noqdaan wada hadallo Soomaalidu isku furan tahay dadkii joogay barigaas ee qaarkood calanka u soo qaaday koonfurta inay qaar wali joogaan ama xasuustaan kuwii loo geeyay qaarkood inay joogaan marka walaaltinimadaas iyo wanaagaas dadkii keenay ayaa loo baahan yahay inay miis wada fariistaan si loo helo mar kale midnimo ummadda Soomaaliyeed weligeed waxay ku jirtay halgan gumaysidiid ah kaasoo mar walba ahaa dhul boob dad boob dhaqan boob iyo dhaqaale boob maantana waa tii oo kale wayna taagan tahay marka
midnimadu waxay leedahay xoog quwad iskaashi taas macnaheedu waxa weeye shacabka walaalaheena waqooyi iyo shacabka walaalaheena koonfureed inay ayagoo is-ogol isku qanacsan heshiis ah midnimo la raadiyo 26 Juun waxay astaan u tahay madax banaanida xorriyadda iyo gumaysideedka ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto waxaan leeyahay mar kale midnimo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Go,